Suali ki doni somali wey dida. Suali ki doni somali wey dida. Mahawala sergare inu wil bakula sinne. Mahawala sergare. Welcome and welcome. Welcome welcome welcome. Welcome duaro welcome. Waku suwaya welcome. Welcome welcome welcome. Adam welio welcome. Welcome welcome welcome. Adam gesio welcome. Welcome, welcome, welcome. Adam, where you welcome. Adam, where you welcome. Welcome, welcome, welcome. Siria ya Qaysiya, Sara ya Qaysara. Siria ya Qaysara, Sara ya Qaysara. Siria ya Qaysiya, Sara ya Qaysara. Siria ya Qaysiya. Warum, warum, warum. Wasah, wasah, wasah. Warum, warum, warum. Wasah, wasah, wasah. Abshir, welcome, abshir. أبشر ولا الكي أبشر أبشر ولا الكي أبشر أبشر ولا الكي أبشر أبشر ولا الكي أبشر أبشر ولا الكي hambali lagu sidii asariya iyo kalgacal oo soo dhaweyntaada ku saleeynaa samaya qeer aada waa geesi qaran oo la quri karin abi qaranka weeyaan qallaac lahayn quluubti shacab weynuhu qaatay oo hantiyay qasabna ma aha qudhiisay ku wada qancan wadani qiiraysana aan qabiil ku jirin wax qabadkiisana ma aha shay la qarin kare ciddii ka qandaysan caradooda ha u dhinteen ilaahow aadan barranoo difaac oo allah uu soo daaha malagii dili lahaa oo allah uu dib u helaa doorashada mar kale deeqsi baa tahay gaarisa ugu dane aadana waad laciifin shacabka ku doonaye dantii ummaddii aadaan daacad kugu hubnaa dayixi noosoo iftiimow daruur ha gelin dayixi noosoo iftiimow daruur ha gelin dabaylaha daadacayaayi kuma dafaan shabakaday daadinayaan dalaq hadheen wixii gaaris duminaya kuma dagaan wixii gaaris duminaya kuma dagaan xooluhu ma daameen xiris iyo dilkeennaba saxar uu ka fududaa wiilka xabadka noo dhige xafiisaha inoo fure waa inaa ducaalee aadan daadaheeya maalintii bannaan bixi gumac iyo risaas dhici dumar iyo raggeennaba dooqadaan dhex jiifnee wiilka xabadka noo dhige xafiisaha inoo fure agoonta iyo aalkorin diinta iyo aanoo xoojini sidii aadan barra ducaale aadan haddii la waayo gaaris way dumaysaa dadweyne u ogaada dugsiyo madarasiyo iskuulada culunta wardiintii ilaahe wiilkii noogu dooqo dadeeyaallaha naga dhigo kuwii abaarta ilaahay ka bixiya allaha naga dhigo ilaahay waxaan ka baryaa aadan barre diintii ayuu cuskaday hooyooyinka waa u taagan yahay odayaashu u taagan yahay dhallinyaradu u taagan yahay nin diinta cuskadane wax gaaraya ma laha hadday madarase tahay hadday dugsi tahay hadday qur-aan tahay ducaalow guulayso weligaa gadaal ha marin dabaylaha ku sito duufaanadu kuma dhigaan badweyn bay dowladu kula maraysaa cadowgaaga cagta hoostiisa allow ducaalow noo kaadaa jir oo joog meeshaad martay meeshii nebiga cari la-aan maray siyaasadaha dunida saaxiib ha kula noqdeen saanta meeshaa dugta kayrka kugu saran insha allah ruutana wuu guuraysan furaha kenyana adigaa xukumi ducaale ii geeya waay waa laguu geynaa haya haya mweshimiwa naomba odayaasha way mahadsan yihiin waxaa kaloo mahad gooni aan u celinayaa walaalkeen xushmaha ducaale oo mar walba maarat muxuu ahaa kheyrka meelaha kheyrka aan laga waynin iyo meelaha horumarka aan laga waynin aad iyo aad buu u mahadsan yahay soo dhowow xushmaha ducaale waxaan umalaynay waxaa lagu soo dhoweeyey ciyaara iyo saar lugeed iyo maxaan ku idhaahdaa diisow iyo dhaanta anigana waan kusoo dhoweynaya anigoo ku hadlayo magaca
إن علماء ذي مدرسة الفتح أنا أقول الله يا أنكسر دوينا يا أنت هذا كجد به ولا ليال إن ماشي محلقة فري خيادة أما هرقان الله فري قبلها ربو ليفتين يهوينك ويوينك هي الله فري وحان مرك ما هاد قوني أو علينا يا ولكن عبد جور فرح إيو دقاء إبراهيم حكار خير الله سيو رنتي ويدادالين جهد بي سميين كلية بوليرتين معها ميلا بضن بي شقا بضن كاقبتين هرقان تنوحاك الله يكفرين محوها جريرات عبد جور فرح يدقاء بشان أردن وانوذ الشقينين يالبضي بلوضة لسوار دافبا وحان شقاك باللاوني إن عندد بيه ورابينو ميلا بضن نبيه جينو إلهي بانكم هذين هنا مانتاو نو كامل يلي حلفت القيمة بضن انت أكدب وحان مهد وولين هنا ندد كارمان سو قبطي أو شقابان كسو شقيني إيو حشمو عادن برهدو عالي وحان أركا يا مانتا dadweynaha inay aad u faraxsan yihiin waxaan dhigi karaa aadan waa nin farxad wato waa nin dadka reer Garissa aad ugu kalsoon yihiin farxad ayaa marka kulay waa wuxuu ku mutay yaani shaqooyinka badan uu ka soo qabtay dadweynaha maanta sidaan arkayno aad ugu faraxsan yihiin sababtoo ah waxaan u maleeyay inay waxay ahaayeen xishmadoodii hore oo maanta سفي عام وصوب بنام بحي مركا جارس وحركا يا ماتن هي أدو فرح سنين فرح ده أوجد يعني أدو فرح سنة هاي كل كرتي كيسة يا وقبت كيسة يا شو دينتا مادية يا تعليمتا كلا دينتا يا مساجد ده يا ملك استاو ودك وقرب استاي صوت أرزقكم مطاي وأنا مهتم تاي بقولك وبقول إلى ريبريزنتيف تأفتين يوث حرا وإنا نسود ومشموع عالم برد دعاء مشموع إفتين وبدروم كها بول إفتين وحول وسود وإنا ماهن هر يهوين بول إفتين على إسكالة هذان هاي تلنت بول إفتين وها ناقلة وان قرنا هنا أنا كإفتين يوث from office head office from داسا primary إلا يكركلا على نفرت مانتنا through guy kind معركتي إنا بالعان كنا وين كنا قبلنا إنا وحص وشرقان وموسى السيالان إنا أكن تي وأركان ربول إفتن وكبو مركان هر الله أنا أفكي بلفتن كهلا وبدي بلفتن إفتن هث إنا أدي دويستين خاصة هبلها وين كنا إلا قبلنا عالم بريه لوقب توالر كسر سماه عالم بردتك وقال إنا كده وقال ما فقس بنا مسكوا ما قس بنا قام كريتايا شكرا مشموع عنك ميل الله ميشا نده دقالة افتي يوث وانجلينا او امسي ايه مشموع عدو او دايركتاس بونا وزيري او تشيف افساس وزيز وماما يوث وابولا افتين اول بروتوكول ابزاف السلام عليكم ما حد اسكلا انت ماشي اسكو امانو الهي سبحانه وتعالى هرتا ان الهي امكم هذا اد اد با نو عابسي ادا اني اهين قال كاين هذا ماشي اي جوك تما جوغي لهين first of all because in all that women center in جريروت is because of you thank you very much for that حدنا هوين كي او ماشي امكو برين او برنا ما شرقانتا منطقة لنجويناين after from 2019 we have two obstacles هرتنا ديوهين the major one was the عبق كورونا and then I came to Iftin and Kafur Nation and ICT Center we have شرقانا هاي سنة ميشن and فرنة دومر كأفرنا هدنا إن شاء الله we have another 20 women 20 guys مركة graduate غريان هدنا هدو إلينا غارسيو hadana waan bilaabayna another 20 wiilasha maxaan rawaa our youth 15 youth I want you to come and make use of the ICT center we have photocopying we have printers we have internet access we have a cyber cafe here marka maxaan rawaa ina imaatin
كفايدايساتين هدو إلهي نغارسي إن شاء الله إن شاء الله مركا إن مكوسي ديراناي إن محشموا I thank you again very much أدي أنا أم هاتسانتهاي إن كوسو دواو and as you see Bulifton is your bedroom as well thank you very عليكم أنا هاريما نور شوريالي دها شان إيطان سنان كورا ميشن كرديني أوري غاي مير أنا أودقاق مركا الحمد لله هي هذا دب كنا هيو قاجة ما أها أون بنقولي أخو لجرنا ها ما مقبنا قاري بيولا لعقو ما هسنا مركا وان دبا تلسن حشنوا ها بابا كنا ديها ها نولس وسيداي ها فاطمة غالكاين وزيري ثوبلة chief of sa director safi duqowda culumada dhalinyarada hooyooyinka gabdhaha reer Bulifton salaamu alaykum marka ana kulli xafladan yaraan oo maane oo gabadha noo bilaawde yaa rabnay inaan garab siino oo garab istaagno oo dhano waad mahadsanta maxaasiyele bini aadanka waxa ugu muhiimsan dadka farsamada gacanta la baro kaligiisa noolaan kara haduu wax yar caawiyo marka bariyahan shaqada way adkaatay dadka waxaa la rabaa inay bartaan farsamada gacanta marka gabadhan waan ku mahadinayna 20 qof oo maanta la siinayo shahaadooyin oo barteen sidii wax loo tolo jariirood ay ka soo bilaawday intay ku dartay dadkaas dadka ay caawinayeen marka waxaa idin ka codsanayna inigana farsamada nila baro hal fariisanina meel waa sida ala lagu baray malaysi loo dabto wabigan baad aadi dabintaad ku tuuran soomaa marka suuq aada suuq al furta is garab caawiya ayuu tagala ma maqlaysiin marka halis caawiyo insha Allah nolosha way adkaate mid kale waxaan leena maanta meeshan abaara xun baajiraan dadka mas'uuliyiinta maalinki loo baahanyo waa maalmaha abaaraha jiraan dadka xoolaha ka dhamaadeen biyaala la'iye ana waan yaabanaa markii hadii huluuqo oo wabi u jirto 1 kilometer ay biyaalaan ka cabaadeeso wabi 2 kilometer noo jirana biyo laga la'iyo dadnimada anaga xun ma maqlaysiin waxa la dhahe siyaasadan soo socoto wax la dhahay qabiil ma jirto ilkaha laga dhididi ma maqlaysiin nimba wuxuu tabcade ambuula iman doona ilkaha laga dhididi sanadan wixii la dhahay talamuga ay soo qaade ma jiro talamuga duu ku soo qaade muxuu talamuga u cabaahay u leey biyo la'aan anahay eh marka waxa la rab biya waxa lagu wareejiyay county government iska la shaqadaas mooshimuwa aadan cdf iyo security iyo waxaan buu wixii saaran yahay iyo school bursary oo loo soo reebo wixii biyahay iyo wuxuu dhan iyo caafimaadkii waxaa lagu wareejiyay county waana la hurday meesha anu waan ku jiraa laakiin waa ogna anag ninkiina hortaagan marka waxaa jirta jeeb waxaa jiraa halin talaati uno wax un kastaa lagu guraayo buuxsami rabin shan sana canug laga bixiyay bursary ma jirto Bulifton ay ka bixisa county government biyo la'aan waa kanaad ka cabaadaysiin isbitaalkiina marmar qaar xataa waxaa la dhihi banadool ma laho soomaaha marka markii niila sheego hadhow qabiil yaa jawaan niigula soo xirin qabiil yaa niigula soo gambanin ma maqlaysiin nin kastaba wuxuu beerta uu iska leeyahay shan sana aa 30 bilyan ama 40 bilyan la maamulay dadkii ku dhiibeen mas'uuliyaddan ilaa hadda tan biyo la'aan wey annaga waxaa ceeb nagu wey annagoo 50 sano dowlad jirto gabdhaha annaga hooyooyinka annaga inay biyo garaangarayaan maadeen simaahu soo magaraysiin zahraayo shaqadan hadda ay deeqa bilaabayso gabdhihii magaaladan bilaabeen ayaa fadhiyaan meeshan iyo aanad marka deeqa waxaa weeye hoggaankii iyo magacii iyo cabdiqaadir iyo magacii duqeyda ayay weli wadaan gabadhan iyo wiilkan dibadda ka imaadeen waxay u soo noqdeen inay tolkooda wax u qabtaan muddada laga jooga 2 sano waxay eegeen jariirood ayaan ka dhisnay 200 sharqaamaan gelinay 200 aan ka dhisnay sharqaamaan gelinay waxay bartay hooyooyin bay tababartay hooyooyinka way qalan jibiyeen hadda Bulifton ay maatay waxay tiri 20 hooyooyin ayaan tababaray 20-kii ay tababartay hadda waxaan u soo iibiyey sharqaamihii iyo maryihii ay ku talon lahaayeen deeqa 2000 hooyo kastana 2000 soo 20 maaho
لعق أفرتن كنا ونقودي بي هو يكسر شرقان تيرا يا مريه يا دونتي يا الله بكونوا شيرين جابك أوغلي لعتها سبحانه بحياء يا شرقان حاوصو قدي دادك وحاموهي موي مارتي إني نولشو دل بديرو هو يلا هدي توابرك على سيي شرقان تا على سيي أي ميل فريزتو قتل يوم كده هيري واحد دك عند اللوجري وحقف في عن عيكو مارة نورش ولا واحد لقى بدله نورش دك واحد لقى بدله أنا أنا وان قرر نورش نوع أنا أنا الله ورحمة الله هو يلا شرقان نوع أنا كلا يقل لي يسوق يقصو كريسي نيك مارت أبي جيف أها أبا جيف مهين أباي مدح مهين مركا نيك أبي مدح أو لوسو كري أسبطال لغدر أو غاري لغا وحان شيغا ما فهمي كرو لكن نيك لوسو كري سوق أبو لفتين وفهمي آدم بروحو شيغا حد أنا وان مقاشين أنا يا ويليام روتو وحاوانا النظام إن هو يدا سوق فضيلو يا ويلك بودا بودا يددك دنيرتا إن أنا قعدتو دا سوق لنا دولد dowladii kenya la sameen jiray waxay ahaayeen dowlado u daneeynaayeen dadka taajiriinta kali waa in maaman boogada wax loo qabto waa in hooyada sharqaanta wax loo qabto iyo wiilka booda boodhaga iyo ninka qoryaha soo guro kareetada wato dowladu haday dadka ay dareen weeso dadkaas ay kenya u badan boqolkiiba 95 dadka oo weyn u badan kenya waa dadka xamaashan oo suuq mugdi iyo qorrahay iyo buula madina suuqeeda iyo suuq xoolaha iyo suuq iftiin dadka fadhiya waa dadkaas Kenya u badan marka deeq waxaan leenahay garab aan ku sameeyneyna wiilashii gabdhaha haday imaadaan inay meeshan wax ku bartaan rabaan lacagta fiidaha weydeen lacagta bursary oo CDF ayaan ku dareyna gabadhan weydiisa marka aan garab noqono somo marka haday hooyooyinka ay bartay iyada lacag uma haysa ay shirkaan ku qaataan Soomaa shirkaan ta tiiba 10 kun oo shilin ku soo iibi waa 200 kun laakiin 200 kun oo qasaara ma aha waa 200 kun oo 20 hooyooyin noloshooda bedeli waa madrasa la dhiso kale iyo masaajid la dhiso kale waa taas haddana waxaan hooyooyin waa maqlaysi biya galabta guriyeeyay iman ani ma ogeyn haankeena taangiyo oo 100 liter kuwa guriga dhigan karo 30 habaan ku soo dhiibi hooyoyinkii meeshan maamadi warkan sheegtay way ama maamadi warkan sheegtay iyada ka bilaabay 22 siin oo min 100 liter maamada aas ka bilaabay maxalima maamoyinka jiraankana ku diwaad u qaybin 30 hooyo ayaga taangiyadaasi haday soo haraan kuwa kale guriga yelaana guriga tay ka soo qaaday hooyoyinka si hadda haday gaari biyo helaan way ku shuban karaan somo haa marka buuloyan hooyoyin ku qaybi haday waliba ay soo doonka deeq waayaan guriga ima kuwa kale yelaan soo qaad ah because hooyoyinka guriga loo dhigi marka xaafada kalna tag jariiroonda kuwa geeyay inta kuwa kale gee adiga maadaama aad bulshada iyo hooyoyin la shaqeyni hooyada in wax loo qabto waa ما تم سما I'm